Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wafdi ka socda waddanka Eritrea oo hoggaaminaya Wasiirka Arrimaha Dibadda ee waddankaasi. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ku soo dhaweeyay Wasiirka Arrimaha Dibadda Eritrea Cismaan Saalax iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo. Waxaana Wasiirka Arrimaha Dibadda Eritrea safarkiisa ku welinayay la taliyaha madaxweynaha dalkaas. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyay booqashada dhiggiisa Eritrea uu ku yimid magaalada Muqdisho. Uu madaxweynuhu ku tegay dalka Eritrea socdaalkaas oo ay aada u soo dhaweeyeen ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya. Safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea Cismaan Saalax ayaa waxa uu daba socdaa socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku tagay waddanka Eritrea, kaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tagay dalkaas. عبد الله محمد عمر داعد ورباهنت SBC مقدشو.